duban madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu magacaabay xilalka kala ah wasiir waxyeega wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland rasmiga guud ee wasaaradda warbaahinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland komishinar Cabdirasaaq oo ka mid ah komishanka tacliinta sare ee Soomaaliland iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer oo ka dhacday hudheelka caanka ah ee Dhelo Days ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa madashaasi soo camiray mas-uuliyiin kala duwan kuwaas oo dalka hore xilalwa soo qabtay kuwa imika xilal dalka ka haya iyo sidoo kale garyaqaano iyo mudan iyo marti sharaf kale wore waxaa halkaasi hadal ka jeediyey mas-uuliyiinta madasha gargaar iyo su-aagaasi meel kulanka qada sharafta xildhibaanaha ay ka mid ahaayeen xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Indhaydo xildhibaan Mubaarak Ismaaciil Dalaal oo ka mid ah golaha wakiilada Soomaaliland iyo sidoo kale garyaqaano barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer komishinar Cabdirasaaq oo ka mid ah komishanka tacliinta sare ee Soomaaliland wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda jamhuuriyadda Soomaaliland Mahdi Cusmaan Buuri kuwaasoo dhammaantood madaxweynaha Soomaaliland uu ku bogaadiyey inuu qaranka u imado mas-uuliyiin xilkas ah kuwaas oo ay sheegeen inay yihiin mas-uuliyiin ku habboon xilalka loo imaday waxa weeye mid ka mid ah soo dhaweynaheenii iyo maamuuska aynu u samayn jirnay hadba inta inagu soo korona inagoo la faraxsan oo la dareemaynaa jawiga ay dareemayaan isla markaana farxad kale ma ahee dhinac taagan oo odhanayna hawshana way ku garab taaganay shaqadana way la arkaynaa waana idin la riixaynaa oo qofku in lagu cidleeyo shaqada maaha kelidina lagu eego horta waa madashii gargaar iyo aqoonyahankeedii oo kala duwan oo gudaya dibadba jooga halkan waxaa fadhiya xuseen wadaad yare oo gruubkii gargaar ku hadli doonaa ee qurba joogta xamsena wuu joogaa waxa weeye maanta waxaynu soo dhaweynaynaa mas-uuliyiinta cusub ee xilka qaranka maanta ilaahay u gartay ee madaxweynuhuna haddii ee beedankeeda leeyahay noo magacaabay oo aynu ku faraxsannahay xildhibaan Indhaydo ayaa maalintii dhaweytay yidhi halka ka yidhi madaxweyne halkaasuun maraqa halkaasuun gacanta ku yari celceli buu yidhi madaxweyne waa kaaga mahad celinaynaa waad ku celisay gacantii mar labaadkii mar saddexaadii mar afraadna waa kaaga fadhinaa nimanka mas-uuliyiinta iyaguna kolley qadadina saddex arrimood umay daaran tahay saddexda arrimood ay daaran tahay mid waxa weeye inaan muujinay inaan tiim nahay aynagoon qabiil isku ahayn laakiinse haddana tiimam kala duwan oo gobollo kala duwan aynu hal tiim nahay taas horta midda koowaad naadiga gargaar haddaynu nahay haddaa midda labaad kale waxa weeye in madaxweynaha qaranka ugu mahadnaqno inuu maanta runtii noo magacaabay laba mas-uul oo u ogtay inay howlaha qaranka maanta saddexba afarba ilaa bari saab gobolka Togdheer runtii madaxweynahana inaan saa uga mahadnaqno wiilasheena la magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo komishinar Cabdirasaaq iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta jamhuuriyadda Soomaaliland waxa markaasi aan kulliiba u kacay waxa weeye isku xidhnaanta in la xoojiyo waayo waxa ka sii dhalanaysa walaaltinimo hadday tahay goolada ninkan nabad la gaarsiinayo ninkii caan la gaarsiinayo sidau barasaab ku-xigeenka Togdheer sheegay waxaan aad maaragtay anigu leh nabadii caanahaba ha la iswada gaarsiiyo afarta mas-uula saaxiibada ee la magacaabay wasiir ku-xigeenka maaliyadda mayde ormaye oo saddex kale laba klaas aan ka dambeeyey anigu laakiin waxaan kusoo gaadhay iskuulka isaga oo salaamaya salaamaan Ismaaciil iyo Mustafa oo xogay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo barasaab ku-xigeenka gobolka ee Togdheer komishinerka Ismaaciil runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan sida kale hambalyeynayaa runtii ragga la magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda komishinka tacliinta sare Cabdirasaaq barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer aad iyo aad baan runtii ragga ugu magacaabay ragga khiyaara runtii insha allah waxaan rajaynayaa haddii la yiraaho u mahadnaqayaan waxa weeye madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo runtii mahadnaq mudan martiqaadna inaga mudan waxaan rajaynayaa maalinta dambe halkan aynu isku casumayno dee rag fariinta gaadhsiiye maanta waa leenahay inuu maalin inala qadeeyo maydina tahay waa runo berigii hore Hargeysii
ayaan mahadnaq halkan uga soo jeedeynaa marlabaadka tiimkan ana asxaabtanay ee muddo badan aanu soo wada qaadanay iyagana halkan ayaan aad uga mahadnaqayay casimada iyo maxamed oo allee ha aad dad mahadsantay xubnaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo ii cugtay inaan ka mid noqdo tiimkiisa الحمد لله وضنك محل هذا هرن ونقول سو شقي إن بدن هذا أنا واحد دوني هل كه كسي أم بقعدنا وودن كينو ما أنت ما معلوم وجب هي بدن هي يونيتي يوم بدنيمو ما شفتو إن أنت أنا كلا شقي إنه محل هذا مرك لقيت تجو أن شغلة وسارة أو أن قار إيه إن أنا كشقيه هذا أنا إن بلن قاعدين إن يونيتي وما وضن كسود ومدوب لها ومحل هذا difaaci siyo midnimadiisa wax walba in lagu wax weeyaan runtii raga maanta gargaar laga soo cushay wax weeyaan rag xula oo qarankan hore ugu soo shaqeeyay in muxuu ahaa aanan ogaayn inay ka soo baxayaan hawsha loo dhiibay waxa la leeyahay madaxweyne axsanta ikhtiyaar bay carabta tiraahdaa lama seegin waa la heshay warunu kaaga mahadnaqayna runtii dhalinyarada halka fadhida waxay ka kooban yihiin lixda gobol bay ka kooban yihiin halka waxa fadhida in muxuu ahaa xuseen wadaad yare asaguna oo maxay ahayd in noo qaabilsan maxay ahayd xagga dhakhtarka iyo medical equipment-ka kolka waxa weeyaan lixda gobol bay ka kooban yihiin